dugsiyada Nuruddin Schools. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معالم الشيخ خليفة عمر إن شاء الله تعالى ما نتحلق وحن نخدو بدون ما عدد إني سوى الشيخ كيف فصل قصد حال أردي وحن نخسو جرني يونيت فور وحن عشر كان ما نتو حن نكابل لابد دونا communication service ما نتو حن نكابل لابد دونا عشر كعوان كيسوي هاي communication service إن شاء الله تعالى عشر كان ما نتو عشر دير مركاوي نخلقين دونا هدو إلى هيدا سوى ناسان هلا إلى صعب waynu kala qaybsan doonaa si fiican alla ila socdo marka hore akhristeena ka horeyna communication means exchanging information communication means exchanging information speech is a way of sending messages. Speech is a way of sending messages. However, there are other ways of sending and receiving messages. When we are far away from each other. There are other ways of sending and receiving messages. When we are far away from each other. Traditionally, our people use it to send their messages by blowing horns. Traditionally, our people use it to send their messages by blowing horns. We use drums in order to convey messages. We also use it to send messages and information by making fire on top of the mountains. We also use it to send messages and information by making fire on top of the mountains. People could see fire from long distance. Inshallah, makalay no akhis kuur alino. Communication means exchanging information. Speech is a way of sending messages. However, there are other ways of sending and receiving messages when we are far away from each other. Traditionally, our people use it to send their messages by blowing horns by blowing
بونس. We use drums in order to convey messages. To convey messages. We also use it to send messages and information by making fire on top of the mountains. People could see fire from long distance. From long distance. Okay. Way. Arday waxaan ka bilaabi doonaa casharkeena maanta communication service adeega isgaarsiinta. Adeega isgaarsiinta intaynaan maanta bilaabin waxaynu dib ugu yar laaban doonaa casharkeena kii ka sii horeeyay. Talo casharkeena kii ka horeeyay muxuu ka sheekeynayay? Muxuu ku saabsanaa? Wuxuu ku saabsanaa casharkeena kii ka horeeyay wuxuu ku saabsanaa transport service. Muxuu ku saabsanaa? Transport service. Adeega gaadiidka transport service. Adeega gaadiidka transport service ka waxaynu ku soo dhiganay qodobadan in transport service ku uu saddexu noqon karo saddexda mid uu noqon karaa koow inuu noqon karo number 1 inuu noqon karo road transport gaadiidkii dhulka road transport inuu noqon karo gaadiidkii dhulka laba inuu noqon karo sea transport gaadiidkii badda sea transport inuu noqon karo gaadiidkii badda saddex inuu noqon karo air transport gaadiidkii cirka inuu noqon karo saddexdaa qodob ee muhiim u ahaa casharkeenii hore aynu soo dhaafnay gaadiidku maxay noqon karaan waa wuxuu ahaa road transport sea transport iyo air transport waayahay haddaynu mid isku dul istaagno road transportka maxaa tusaale u noqon kara road transportka maxaa tusaale u noqon kara tusaalayaashiisi waa kuwan maxaa tusaale u noqon kara basaskii gawaadhidii yaryareed gawaadhidii waaweyneed saddexdaas maxay tusaale u yihiin waxay tusaale u yihiin road transportkii gaadiidkii dhulka ayay tusaale u noqonayaan waxaa kaloo aynu soo dhiganay gaadiidka badda weliba halkaa in yaraan idin sii xasuusiye waxaynu soo dhiganay intooda badan dadka reer somalilan waxay isticmaalaan road transport mosti ka ugu badan ee la isticmaalaayo waa kee waa road transportka waa gaadiidka dhulka maxaa soo raacaya sea transport gaadiidka badda sida bowtiskii iyo shibiskii maxaan ku dhahdaayay maraakiibtii iyo doonyihii maxaa kaloo tirada ugu yar ee dadka reer somalilan waxa ay ku safraan air transport ama diyaaraddii maxay ku safraan diyaaraddii waxaa kaloo inu soo dhiganay animalis loo isticmaalo as a transport tusaale ahaan waxaynu soo dhiganay kamaaliskii awrtii baynu soo dhiganay oo dadka miyigu waxay awrta u isticmaalaan as a transport waxaa kaloo inu soo dhiganay maalintii hore casharkeenan casharkii ka horreeyay donkey cartkii baynu soo dhiganay waxaynu soo dhiganay donkey cart gaadhi dameerkii ama gaadhi ximaarkii baynu soo dhiganay runtii qodobadaas waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa ee casharkeennii hore casharkeennan haddaba maantana aynu u tagno casharkeennan maanta arday wuxuu ku saabsan yahay communication service adeega isgaadhsiinta ila soco haddaba saanu akhrina waxaa la yidhi communication isgaadhsiin means waxaa looga jeedayaa exchanging isweydaarsi isdhaafsi information macluumaad marka macluumaad la isdhaafsanayo ayaa la odhanayaa waxaasi waa isgaadhsiin haddaba speech hadalku is a way waa hab kamida of is a way waa hab of sending lagu dirayo messages fariimaha habku waa hab kamida iminka hadalkaygan idin soo gaadhaya waa hab kamida hababka fariimaha lagu diro by hadal baan idinku soo gaarsiin ama by speech hadal however si kastaba ha ahaatee there are other ways of sending waxaa jira habab kale oo lagu dira aan receiving oo lagu helo welibana maxay messages fariimaha habka hadalka marka laga kaaliyo there are other ways waxaa jira habab kale of sending oo lagu diro fariimihii aan receiving oo weliba lagu helana fariimihii when we are marka aynu far away kala fognahay from each other
inagu midkeenba midka kale markuu ka fog yahay waxaa jira habab kale oo aynu isku gaarsiino fariimaha. Hadda waxaa la yidhi introditionally, dhaqan ahaan, haddaynu Soomaali nahay introditionally, dhaqan ahaan our people, dadkeen used, waxay isticmaali jireen to send, si ay u diraan their messages, fariimahooga si ay u diraan by, tolo maxay isticmaali jireen by blowing horns, iyagoo afuufa geeska by blowing horns, iyagoo geesaha afuufa, sida sawirka ninkan idinka muuqata waxaa uu afuufayay waa horn, waa geeski by blowing horn, afuufid gees. Marka sida marka la afuufayo waa sida siirig oo kale dhawaq iyo cod buu samaynayaa. Waxaa halkaa idinka baxaya waa codkiisii weyn halkaa ka baxaya, isagina waa kan afuufaya by blowing horns, gees afuufid. Okay, aan sii wado. Habkaas waa hab ka mid ah hababka dadkii hore iyo Soomaalideenii hore ay isku gaarsiin jireen fariimaha blowing horns, gees afuufidi. Sawirkaana waad arkaysaa ma walaalina blowing horns. Number laba waxaa lagu yidhi, number laba waxaa lagu yidhi we use drums, waxaynu isticmaalaa durbaanada in order to si aynu convey u gaarsiino messages fariimaha. Waa hab kale iyaduna oo ka mid a hababka la isu gaarsiiyo fariimaha. Waa hab kale oo iyaduna ka mid a durbaan garaacidu waa hab kale oo iyadu ka mid a hababka la isu gaarsiiyo fariimaha. Waa hab kale oo iyaduna ka mid a hababka la isu gaarsiiyo fariimaha. Tusaale imka marka xaafad ama marka meel uu arooska xaflad aroosi marka ay ka jirto maxaa la garaacaa? Durbaan baa la garaacaa, drums baa la garaacaa. Taas waxay astaan u tahay oo ay fariin u tahay maxay in maxaan ku dhahday halkaas ay ka jirto xaflad aroos. Marka drumsku waa waxa weeyaan convey messages, waa habgaarsiin fariimeed, habgaarsiin fariimeed weeyaan. Aan sii wado. Waxaa lagu also sidoo kale usage waxaanu isticmaali jirnay to send messages, say noogu dirna fariimaha and information iyo macluumaadka by, waxaanu isticmaali jirnay by making fire, innagoo dab ka shideyna on top, dusha sare of the mountains, buuraha. Qodobkaasina waa muhiim. Maxaa lagu yidhi si aynu dadka fariinta iyo macluumaadka ula wadaagnayn u gaarsiino making fire, dab ayaynu ka shidaynaa on top, dusha sare of the mountains, buuraha. Waka making fire, qodobkaasina waa muhiim. Making fire, dab ka shidid on top of the mountains, dab ka shidid buur dusheed, iyadoo dabka laga shidayo buur dusheed. Taasina waa nooc ka mid ah hababka fariimaha iyo informationska lagu gudbiyo ee laysku gaarsiiyo. Hadda waxaa la people, dadku could see fire, waxay dabka ka arki doonaan from long distance, fogaan meel aada u fog ayay ka arki doonaan dabka. Casharka haddaba aan soo ururiyo qodobadee casharka ugu muhiimsan ila soco. Hadda casharka maxaa ugu muhiimsan? Muhiimadda casharku waa maxay? Muhiimadda casharka waxaa weeyaan kow, inaad marka koowaad garanaysid, inaad marka koowaad kelmaddan si fiican aada u garan kartid. Kelmaddan communication maxay tahay? Kelmaddan isgaarsiini maxay tahay? Kelmaddani waxay tahay macnihii waa maxay? Waa taa halkan kugu taala. Means macnaheedu waxa weeyaan exchanging information, macluumaad isdhaafsi. Macnaheedu waa maxay? Exchanging information, intaasoo keliya ayaad kaga jawaabi kartaaba. Exchanging information, macluumaad isdhaafsi. Exchanging information, macluumaad isdhaafsi. Macluumaad isdhaafsi, intaasoo kaga jawaaba. Exchanging information, innagoo isdhaafsana ama isdhaafsi macluumaad. Kow waayahay. Hadda hababkan aynu isku dhaafsan karna macluumaadka maxaa ka mid a? Dhammaantood halkaasaan kusoo koobayaa inta qodoba. Number one, speech, hadalkii. Kow, speech, hadalkii. Number two, hababka aynu fariimaha isu gaarsiin karna maxaa ka mid a? Blowing horns-ki, innagoo afuufna geeskii. Number three, maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a drumskii. Maxaa ka mid a? Drumskii, durbaanadii, garaacida durbaankii. Maxaa kaloo ka mid a? Making fire,
making fire innagoo dab ka shidna making fire on top of the mountains buur dusheed innagoo dab ka shidna iyadna waa nooc ka mid ah hababka aynu isu gaadhsiinayno fariimaha intaa haddaba aan kugu calaamadiyo kaliya ayaaba casharka kaaga filanba hababka aynu fariimaha isu gaadhsiin karna maxaa ka mid ah speech hadalkii blowing horniskii geesa fuufidi dramiskii durbaanadii la garaaco making fire innagoo dab ka shidna on the top of the mountains buur dusheed intaasoo keliya ayaa arday kaa badan casharku muu dhammaanin qayb kale aynu arsan hadduu ilaahay dhaahdo uu yar dheeraa kadibna halkaasaan maanta kusoo gabagabaynay arday waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaad casharkaas si wanaagsan oo qurux badan sida aan usoo koobay inaad u fahanteen insha allahu tacaala dadaal baan idiin rajaynayaa ramadaan mubaarak assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh